madaxweyne ku xigeenka golaha amniga ruushka ayaa sheegay in ay reer galbeedku qabaan ismoodsiis ah in ay baabi'in karaan ruushka ugu yaraan 19 qof oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan 12 caruur ah ayaa ku dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay magaalada xeebadka Corontonia ee koonfurta gobolka Calabria ee dalka Talyaaniga fiid wanaagsan daawadayaal idilahantii baa kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idin kaga imanaya studiyaha magaalada Jigjiga warka waxa uu diyaar ah inuu idin la socodsiiyo anigoo ayaan la shaacan Cabdiraxmaan ah aan ku bilaabay Sabirin Cabdiqaadir waxa ay ka mid tahay dhalinyarada hal abuurka ganacsi la yimaaday ee ku nool magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii sidoo kale Sabirin waxay ku maareysaa nolosha qoyskooda iibinta cunto dhaqameedka Fadhi Maxamed Xasan ayaa warbixin inooga haysa tagtada iyo timaadada taariikhda nolosha Soomaalida haweenku waxa ay tiir muhiim ah ka yihiin bulshada waxa ayna halgan iyo hal adeegba u huraan qoyskooda iyaga oo qaarkood kaalin weyn ka ciyaara korinta ubadka la dhashay ama kuwa ay dhaleen cambuuladu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka wadaniga ah kuwooda loogu jecel yahay balse samaynteeda waxaa laga maraa hawl aad u fara badan. Sabrin Cabdiqaadir oo loo yaqaan Sabnaa waxa ay hadda ku hawlan tahay samaynta cambuuladii ay caawa ku cashayn lahaayeen macaamiisheeda. Ma jiro albaab shaqo oo ka xirma haweenka, waayo waa kuwa hal abuur badan oo ku fiican hindisada shaqooyin yaryar oo ay ka soo saaran karaan nolol maalmeedkooda caadiga ah sida Sabrin Cabdiqaadir. Waa ujeedin cambuula la sameynaya. Midaada kale cambuulada sahal ma aha, way adag tahay ma fahmino. Sida maxaa la dhaa qashin marka laga bixinayo kale iyo marka kale oo dhagax iyo qashin wax ka buuxa marka laga bixinayo way adag tahay ma fahanteen marka maasha Allah aad samaynta dhagax rafaada alxamdulillaah aad waa sameeyay dabka ii wada saaray dhamaan alxamdulillaah ilaahay ma had iska leh kan aad waxa ku jira maasha wax waa qamadi cad waay maasha qamadi cad waay inta aad waxa ku wada masako maasha kan la digri qamadi waay halkaasna digri galay ay saaran halkaasna digri buris walaa ani hooyada ka bartay cambuulada si loo kariyo midaada kale hooyana ku dhiirigeliyay inaan waxaan dhaho meel loo fur dad loo shaqeeyo ma fiicno dad yacni oo maanta dhan dad tagnaa wax yar lacag lagu soo siinaa marna lagu siinaa marna lagu siinaa marka waxaan dhahooyo meel fiican loo fur oo ani adaa leenahay oo dadka lagu bartaan inkastoo anay TikTok isticmaalo waagii hore tii oo cambuulada oo soo dhigi jiray walaa waxa xishoo jiray dadka xidhi jiray leey cambuul ma soo duubta markii ka TikTok duu jiray cambuul ma soo duubta leey cambuul wax la duumiya waa lagu caajiyay laakiin hadda wallahi ma sha Allah dadku ay la qabsadeen waxay dhahaan shaqo sharaf leh shaqeyso dadka badana way dhiirigeliyaan wallahi kan digiri bris waaye way karkarisaa hadda tanna wax waa digiri galay oo jeedin saafilaysin adoo amal markay gududato waa deetsa kanna waa kana digiri qamadi waaye qamadi digir isku dhex jirto waaye kanna wax waaye qamadi cad waa meeshan qamadiga cad iyo maamooyinkana sokorta qabaan oo kale hooyooyin sokor hadday yacni digir ma cuni karaan sax digir ma cuni karaan laakiin waxay cuni karaan qamadigaas cad ay cuni karaan iyo masagada iyo kale salbukada kale way cuni karaan waa kana oodka cela waa la hagaaji doonaa oodka gududa lay dhigaya insha Allah waa arki doontiin cambuulada diyaarsan oodka oo diyaarsan galabta meesha ugu anigu tusi doonaa insha Allah hadar waa kasa haatanna cambuulada waa diyaar waxaana loo qaadayaa halkii lagu iibinayay halkaas waxaa yaala timirtii oo loogu talagalay in cambuulada lagu cuno sidoo kale oodka cibaa yaala caanihi macsaradii dadaal dheer kadib Sabrin hadda waxaad u socotaa goobtaada ganacsiga maxaad filaysaa maasha allah waxaa filayaa inaan adirtaan alaabta dhan la qaado oo goobta meesha la geeyo lagu ganacsan lahay alxamdulillah hadda waa ninkuu diyaarsan yahay alaabta dhan wax dhan gaargacna la saaraa waa la qaadaa waxaan hadda ku suganahay sida aad u wada jeedaanba goobta ganacsi ee Sabrin Cabdiqaadir oo ah goobteeda ganacsi oo ay ku iibiso cambuulada
عقبادها يعليسية دواكوة إسبربر سعودة مركا آد كوها ميسو هيرقلينتا غناع سيير أوكو غارة هادة بسيدي أيي سابرين عبد قادر أغسو قدوبتي مالمهي أغو آد كاي سو مري ما شاء الله والله أنيقا بايد مشيغا هورتا الحمد لله عمبولادا واحبادن هورتا ودرتي يا الماء اسكول كودا ديهن فاميلكا ديهن الحمد لله أرنت عجيبك أهيا وحا أيتهاي انتي هلكن آنكو سوغنا داتكي أغوبادنا هلكن وحكا إيبسني وحي أهايين دومر فتح محمد حسن شكال تي في نيروبي وزيرك ورفافينتا سومالي لان أيا كتشوا بهذا القصو يري قدوميها قولها وكيلة دا سومالي لان خضر كافيه أيا فافينتا وركاسينو هيا صليبان يوسف كوري وزيركا ورفافينتا أهنا فيينكا حكومة دا سومالي لان أيا كالي حالدا مقالدا لاسعانود يحرونتا قبل كسول وزيركا وهذا الكيسا سيواتا هيا كتشوا بهذا القصو يري قدوميها أقل كوكيلة دا سومالي لان عبد الرسا خليف أحمد وزيركا ورماها سيكها اللي وحاولي لهان لما نمدر جمهورية الصومالي لان ملك استيجوغان وحان لايا هاي حالدو وعادي وحوين او دباتا او لغور ورا مجر هولاها كسعد الله سعانود نا وهولو وقتي كيدا ايا طايم كيدا قادان ايا وحان نوار كا وحسو ضمان يا وقتي إلى هاي وقت رجالي، إن وهاي نقطة إن إنه هذا الله كان يراهنو، ودمي أقول وكيل الله عبد الرسال خليف هذا الله ويكيري ورباهنت، عبد الرسال خليف هو عدا يستي يسقو تركي كشوجة، فكر كيس سياسي قاع، إيه وكذا سهر كذي، جمهورية الصومال اللي نسقو حدي إن أنا وحش قاع. iyo waxa uu la ka qaban doonin shaqooyinka ka socda magaalada Lascaano wuxuu mar labaad halkan u yimid magaalada Hargeysa wuxuu isku dayay in uu khiyaameeyo qarankan wuxuuna madaxweynaha ula tagay talooyin isagoo hore u diiday inuu waxba kala qabanayo madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya soo dhaweynaya garanaya qiyamka kursiga uu ku fadhiyo ayuu aqbalay oo la qaatay in uu Lascaano tago oo shaqooyinka wax ka soo qabto waxa hore ugu sugnaa golaha ee magaalada Lascaano wasiirro fara badan oo ilaa lix wasiir ah oo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga wasiirka arrimaha gudaha wasiirka cadaaladda wasiirka xanaanada xoolaha aniga idinla hadlaya iyo wasiirro kale hadalladiisu ugu dambeeyay waxa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo horjeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaantay ummada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu u dhaartay inuu dhammaan ka soo wada horjeestay meeshii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Soomaaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo wuxuu la saftay dhan waxaana golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ugu yeeray hadii uu ku dhawaaqi waayo saasiladiisa inay xilka ka qaadaan maadaama wax alla wixii uu ku ahaa xubinimo iyo gudoomiyaha golaha wakiilada uu dastuuriyan jabiyey oo ay cadahay oo khudbadiisu ay taalo inuu shalay yiri waxaan raacsanahay SNC iyo 33 nin waxay raacaan waxay gooyaan iyo garaadada madaxweyne ku xigeenka golaha amniga ruushka ayaa sheegay in ay qabaan reer galbeedku ismoodsiis ah in ay baabi'in karaan ruushka Dmitri Medvedev oo ah madaxweyne ku xigeenka golaha amniga ee ruushka ayaa ka digay khatarta uu ruushku soo bandhigayo sababtoo ah taasi waxay ka dhigan tahay in masiirka dunida aan la go'aamin karin ayuu yiri Medvedev waxa uu yiri maqaal uu ku qoray wargeyska ruushka in dunidu aysan sii ahaan doonin ruushka kadib hadii aan sidan laga deynin ayuu yiri mas'uulkan oo ka tirsan mas'uuliyiinta ruushka ayaa sheegay in reer galbeedku ay ka qabaan khiyaali oo ah in awood ay u leeyihiin in ay baabiyaan ruushka iyadoo ayna adeegsanaynin xabad si la mid ah midowgii Soviet-ti Medvedev waxa uu dhaleeceeyay si wadida saadka reer galbeedka ee Kiev waxa uuna sheegay in tani ay niyad jabinayso suurtagalnimada in dib loo bilaabo wada xajoodka labada dal
أرنتن آيات مدك الدمركي عيدمادة يوكرين أي شاعيين إن عيدمادة روشكا أي ويركو قادين كدواد أفر يطبان ديار دود أو نوعا أن توليها لحين إلو يقان درونتا أو كسوغنا دنك وقوي دلكاسي قوبها سيو أي كترتو عاسمادة دلكاسي كييف دفاع عياشا ودنك يوكرين أي شاعي إن كو يطبان كميدا أي سوردين إسلا وقتiga سمامل كمولتير يوكرين أي كدو واقي إن هالقف وكود انتاي أفر كلنا أي كدا وعمين وار أي كفوليين diyaaradah aan duuliyaha lahayn ee ruushku uu ku soo wareeray markii horeysay maamulka militariga ee caasimadda ayaa sheegay in tan iyo xalay Kiev lagu soo qaaday weerar cirka ah oo loo adeegsanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dharoonta isla markaana difaaciyada cirka ay la tacaalayeen waxaana maamulku ugu baaqay in shacabku ay ku sugnadaan guryahooda dhinaca dhulka ciidamada Ukraine ayaa sheegay in taliyaha ciidamada dhulka uu booqday Bakhtum si uu kor ugu qaado niyadda dagaalamayaasha Ukraine isla markaasna uu wada hadal istiraatiijiyeysan la yeesho oo tubya ka dirsan ciidamada Ukraine waxaana intaas ku dareen in ay fashilmeen isku dayo dhowr ah oo Ruushku isku dayay in uu ku burburiyo dhamaan goobaha ku wareegsan Kiev iyo waliba Kiev mustaqbalka dagaalka Ukraine ee sanad ka dib ayaa noqonaya mid militariga Ruushka iyo Ukraine ay isku foodsaarayaan isla markaasna aan la garanaynin mustaqbalkiisa sidoo kale guuldarrooyin badan u soo hooyay guud ahaan labada dal أيان عبد الرحمن حاشي شكال تي في او يران كنتن يسغال قف واي كو جيران 12 عرور ايا كو غيريوداي كدي ماركي دوني اي لا سوودين اي كو دغتاي مغالا خيبت كا كرتونيا كونفورتا غوبلكا كالابيريا ee dalka talyaaniga masuul Cabdi Qadir ayaa faafaynta warkaasina haysa doontan ayaa ka soo sharaacatay dalka Turkiga dhowr maalmood ka hor iyadoo la socdaan mujaahiriin u kala dhashay dalalka Afghanistan, Iran, wadamo kale oo dhowra waxayna ku burburtay maalintii Axad ahayd oo cimiladu ahayd mid dabaylo wadata galinka dambe ee Axad tirada dhimashada ku meel gaarka waxay gaaraysaa 19 laakiin waxa la filayaa inay korodo wasiirka daada yar ee arrimaha gudaha Wanda Fero ayaa u sheegay warfidiyanka 8 iyo 10 qof ayaa badbaaday iyadoo 20 isbitaal la dhigay oo ku jira hal qof oo daryeelka degdeg ah ku jira Manuel Kura oo ah sargaal ka tirsan dawladda gobolka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters mid ka mid ah badbaadayaasha ayaa la xiray isagoo lagu eedeenayo tahriibinta mujaahidiinta booliska customka Quadra Finance ayaa yiri duqa magaalada Kutra Antonio Carazo ayaa sheegay in haween iyo caruur ay ku jiraan dadka dhintay ilaa hadda lama helin tirada saxda ee dhimashada caruurta codkiisa ayaa kor u kacaya Carazo wuxuu sheegay in kanaalka wararka Sky TG 24 uu arkay muuqaal aan waligaa rabin inaad noloshaada ku arag arin naxdin leh kaasoo kula joogi doona noloshaada oo dhan Kura ayaa sheegtay in markabka uu ka soo ambabaxay magaalada Izmir ee bariga Turkiga 3 ama 4 maalmood ka hor isagoo intaa ku daray in kuwa badbaaday ay sheegeen in 104 ilaa 110 ay saarnaayeen sharciga ayaa ku qasbaya inay badbaadiyaan maraakiibta inay saameeyaan hal isku day oo samanta bixina markiiba taas oo dadka dhaleeceynaya ay sheegeen inay khatar ku tahay kordhinta tirada qarqanka ee bartamaha Mediterranean-ka warbixinay soo saartay xadii ayay ku muujisay sida ay uga xun tahay dhacdada iyo nafta badan ee bini'aadamka ee ay goonayaan kuwa dadka tahriibiya wasiirka arrimaha gudaha Mieto ayaa bayaan gaar ah ku sheegay in dhacdadani ay ahayd musiibo weyn oo muujinaysa baahida buuxda ee loo qabo in si degdeg ah looga hortago marinada socdaalka aan caadiga ahayn wadanka Chile ayaa sheegay in ay ciidamada geeynayaan xuduudaha ay la wadaagaan wadamada Peru iyo Bolivia أحمد عبد الرحمن آذان أحمد طوليها إيا فافاينتا واربحن داسين اينو هيا ودنكا جيلي أيا مانتا أو اسنين أها إذا مقين دونا حدودها أولا وذاقو ودمدها برو إيا بليفيا سيوحا كميان سو قليتان كا مهاجرين تاان شرعيقا هيسان اتوبيا كاترسان ملتريقا أيا أود لو سين دونا إن اي حيران قف كستو اسكو دايا إنو كقدبو اسكو سيادا حدودها إيا آن لفسحين إياقا أو أقود بنيا بوليس كا محاليقا هلقلكن أيا سعان دونا مدو ساقاشان مالمود waddamo kale oo ay ka mid tahay Kanada ayaa sidoo kale sheegay in ay xiri doonaan xadka aan tooska ahayn ee ay soo maraan magan galyadoonka ka soo galaya Kanada dhanka Mareykanka arintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowlad goboleedka Quebec ay dowladda dhexe ee dalka Kanada ka codsatay in la xiro waddada lagu magacaabo Rockham Road oo sanadihii tagay kumanaan soo galayti ah ka soo galeen Kanada Axmed Udi Shakal TV waa taa daawadayaal intaasina waxaan uga warkii fiidnimay Shakal TV oo idinka geeyay studiyaha magaalada Jigjiga warka waxa idin la socodsiinaya anigu ayaan la shaqab dirxmaanaynta aan warkan warka xagga ku kulmeenayna waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo nabadiin iyo nolol kulanti.